أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصوبتاي مع السند قصة دوادة ورك الصبح نمي أعلن سيدي ميديا فضلاً نهدانو قو عصوبتاي سبسكرايب ساركم بيلك فرد دور كي قدن بي يواد صبح نمي الجمعة أخوض بحساسي أي ناسو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسية شركي حالي مشرحين تمعارض كي رئيس الوزارة الرابلة أيا وربحين علوس لغا هلي رئيس الوزارة حل كارسين تمودان الرابلة يمدوغ مشرحين تمعارض كي مركي سدحاد حالكو شري حق أهلنا أيا حقيقين أيا إن مدوغ مشرحين تمعارض كي بيش عالم كي عداد اسكو سارين رابلة إن أوقات مسؤولية دا حلقة كالقور كأهي سدل كأي أغود نعضو دور شحر إيو حلال أهي فرماجان أو نقضو مشرح لميد أهي مدحدا حلقة أترتم أيا أوكالي إسلام مركاسين ستوص أغود نواقع إنو مشرح يهي لكن أو في الله صومالي إسكا دحفدين سن الشرعي هالكاسكو جوغو سيكستواها أهاتي رابلة أيا وحا ليري وا إناد ودا arrimaha doorashooyinka oo aad adiga horbooda maadaama xilgaarsiin aad tahay farmaajana uusan noqon karin xilgaarsiin isla markaasina uu noqdo nin isku soo sharaxayo jagada madaxtinimada si kastaba ha ahaatee Roble go'aamadaasi loo jeediyay ma aqbali doona in uu dalka asiga hoggaamiyo laakiin farmaajo asiga ka amar qaato beesha caalamka iyo midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa cadaadis aad u xoogan saareysa Roble oo horey ba loo keensaday in uu arrimahaani dhaxtaal ku ahaado oo kaliya laakiin amarka uu ka soo baxay Fahad Yasiin iyo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo dhinaca kala dawladda federaalka Soomaaliya magdhow masiin doonta gaashaan le maxamed mooshin ee dambiga lagu waayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 42 maalin kadib oo baaritaan ku socday waxay sii deysay taliyaha booliska saldhiga waaberi maxamed abduqadir nuur mooshin iyo laba askari kale kadib markii ay cadaatay inay wax lug ahay ku lahayn dhacdadii lagu dilay gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdi Xakiim Dhagajoon Maxamed Cabduqaadir Nuur Mooshin oo ka mid ahaa taliyaasha ugu firfircoon saraakiisha da'da yar ee gobolka Banaadir ka howlgala habeen iyo maalin u taagnaa gudashada waajibaadkiisa qaranka ka saaran ayaa wali u taagan inuu sii wado shaqadii uu qaranka u hayay hase yeeshee bulshada iyo dhammaan saraakiisha kale ee ay shaqo wadaagta yihiin ayaa qaba in xaq u leeyahay inuu magdhow helo maadaama uu ku dhawaad 2 bil u xirnaa arrin uusan wax lug ahay ku lahayn marka qof shaki loo xiro kadibna xurriyadiisa looga qaado in la baaro lugta oo ku lahaa fal dhacay kadibna lagu waayo wax dambi ah waxaa adduunyada dhan caadi ka ah in la siiyo magdhow u dhigmata xadgudubkii loo geystay si ugu yaraan uu uga sabro qaladkii loogu geystay magaca dowladnimada saraakiil iyo booliiska tirsan oo la hadla warbaahinta qaar ayaa ku doodaya in wax laga xumaado tahay in dowladdu aysan lahayn dhiirigelin oo keliya ay diiradda saarto cabsigelinta iyo xarig waxayna walaac ka muujiyeen in arrintani ay hoos u dhigi karto damaci dhalinyaro badan ay ka lahaayeen in dhiigooda u bixiyaan difaaca nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed su'aashu waxay tahay si loogu baaqsado in dhalinyaradu ay khatar u arkaan kasiimid ahaanshaha ciidanka dowladdu magdhow masiin doonta gaashaanle maxamed cabdiqaadir nuur mooshin dhinaca kale dalladda waxbarashada oo diiday amarkii xirista iskuulada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab bixisay dalladda waxbarashada ayaa qoraal ay soo saartay waxay dowladda Soomaaliya ugu dalbatay in dib u eegis lagu sameeyo go'aankii xukuumadda xilgaarsiinta ka soo baxay 2 bishaani kaas oo muddo 2 toddobaad ahi lagu fasaxay goobaha waxbarashada sabab la xiriira faafidda cudurka 1919 wax yar kadib markii ay soo baxday warqadda dalladaas qoraal kale oo ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa mar kale loogu codsaday dalladaha waxbarashada jaamacadaha iyo iskuulada inay dhaqan geliyaan go'aanada xukuumadda dalladda ayaa ku dooday in markii dib loo eego casharradii ay bahda waxbarashada ka baratay go'aanadii sidaan oo kale ahayd hadda ka hor xukuumadda u soo rogtay aysan u saamixin inay kan cusub u hoggaamsamaan iyagoo soo bandhigay dhowr qodob oo dib u dhac ah go'aanada cusub waxaa ka dhalanaya in ay dugsiyada burburaan adeegyada waxbarashaduna meesha ka baxaan in ay adkaato sidii loogu furi lahaa dugsiyada in qoysas badan oo ku tiirsan daqli ka soo gala waxbarashada ay burburaan dhaqaale xumo awgeed in uu saameyn ku yeesho natiijada imtixaanka sanad dugsiyeedkaani 2020-2021 ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dalladda sidoo kale dalladdu waxay ku dooday in la beegsaday waxbarashada oo keliya laakiin ay dalka si caadi ahay u yimaadaan dulimaadyada caalamiga ahi kuwa qaadka sidoo kalena aysan waxba iska bedelin suuqyada iyo gaadiidka dadweynaha dhanka kale wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare oo qoraal soo saartay wax yar uun kadib qoraalka dalladan ayaa goobaha waxbarashada dalka ka codsatay in la dhaqan geliyo go'aankii xukuumadda ay ku soo rogtay furnaashaha goobaha waxbarashada
fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Xog cusub barnaamijka sabtida oo farmaajo halis ku ah dibadbaxa sabtida dhacaya ayaa waxa uu yahay mid hadalheyn badan dadka ka dhaxa wararkaas oo la leeyahay xaalad adag oo dalka cudur iyo siyaasad aan sal fadhiiso lahayn ayuu ku soo aadaya ka hor fagaaraha daljirka daahsoon inta aan la isugu taagin ayaa la qorsheeyay isgoysyada muhiimka ah ee caasimada Muqdisho dadka isugu soo baxaan sida lambar 4 fagax siinay soobe iyo kuwa kale oo badan markaasi kadib ayay kooxda abaabulaysa banaanbaxayaasha sheegeen in daljirka la isugu tagi doono kadibna sidaas loo muujin doono dareenka shacabka Soomaaliyeed Xiliban Cabdiraxmaan Xuseen Odawa oo maanta munaasabad loogu diyaar garoobay isku soo baxa hadalka jeediya ayaa si cad u sheegay in mudaharaadka sabtida loogu soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo isla markaasina dhawaaqa halkaasi ka yeelay ay dhagahiisa ku dhacayaan ama dariishada ay kaga galayaan waxa uu Xiliban ku sheegay in dadka ay ka iman doonaan xitaa meelo ka baxsan Muqdisho oo carabka ku dhuftay ceelasha biyaha iyo gubadley oo duleedka xamar ku yaala qarash ayay ku bixinayaan musharaxiinta mucaaradka ka soo horjeeda farmaajo sidii isku soo baxaasi u noqon lahaa mid aad u weyn oo la rabo in beesha caalamka la tuso in farmaajo la rabin dalkana uu xoog ku doonayo inuu ku sii joogo si kastaba ha ahaatee arrimo waaweyn ayay u diyaariyeen midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaasina waxa ay rabaan in mudaharaadkaasi uu gilgilo gabi ahaanba magaalada Muqdisho isla markaasina beesha caalamka indhahooda ay ku arkaan in farmaajo uu yahay kala talis isla markaasina shacabka Soomaaliyeed ee aad u dhibsanayaan joogitaanka uu joogo fila Soomaaliya si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya qabanqaabada mudaharaadka la filayo inuu dhaco bari dambe dhinaca kale xog culus maxaal la isku raacay kulankii maanta ee beesha caalamka iyo midowga musharaxiinta mucaaradka yeesheen waxa maanta shir gaar ah yeeshay golaha midowga musharaxiinta iyo beesha caalamka kaas oo ku qabsoomay aaladda Zoomka labada dhinac waxay shirkaasi ugu wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan doorashooyinka waxayna isku raaceen in fursad la siiyo wada hadalada u dhaxeeya midowga musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta sidoo kale intii uu socday shirkan waxaa hoosta laga xariiqay muhiimadda heshiis labada dhinac ay gaaraan oo u leedahay shirka soo socdo ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen rooble ayaa caawa kulan la leh midowga musharaxiinta mucaaradka kaas oo markii loo ballansanaa inuu qabsoomo khamiista maanta ahay ama caawa ayay kulansan yihiin afhayeenka xukuumadda maxamed ibraahim mucallimo ayaa qoraal kooban maanta uu soo saaray wuxuu ku sheegay in caawa fiidka hore oo shirkaasi ka furmaya hoteelka dekale ee ku dhex yaala garoonka diyaaradaha aadan cadde halkaas oo labadii shir ee kan ka horreeyay ay ka dhaceen iminkadan ah hadlayna shirkaasi ayaa socda wararkii ka soo baxa wararkayna xiga ayaad ku daawan doontaan sidoo kale shirkani wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maanta uu fashilmay oo baaqday shirkii uu madaxweyne farmaajo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka kaas oo markii horeba ay midowga musharaxiinta ku tilmaameen mid farmaajo ku xagal daacinayo heshiisyada iyo kulamada u socday iyaga iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya dhinaca kale dhimashadii ugu badneed caabuqa 19 oo Soomaaliya laga shaaciyay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta caabuqa 19 ku sheegtay in la diiwaan geliyay 123 xaaladood oo cusub oo caabuqa 19 ah 24 saac ee la soo dhaafay 14 qof ayaana u geeriyootay waxaana ka bogsatay 34 ruux ayaa la yiri wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fuusiya Abikar Nuur ayaa cadeysay in xaaladaha cusub laga diiwaan geliyay gobolka Banaadir 76 qofood iyo Soomaali ilaa 31 qofood Jubbaland 13 qofood Koonfur Galbeed 3 qofood si kastaba ha ahaatee dhimashada ayaa noqonaysa dhimashadii ugu badneed 14 qofood maanta ahay shalay ayaa ka badneed oo laga helay cudurkani 209 qofood calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid